وسيرك وسارة جناسيك ورشدها يد الحيس كصومالي لان محمود حسن سعد يوسيرك وسارة عدالة صومالي لان أيا وحيدك حولك ورجيان شالشة مجالة ثني بورما يسدو كلا إسبتال كنيميركا مجالة ثني بورما ديق ذني حولها أيا وحكو ديقي مدحوينها صومالي لان موسى بيحي عبدي كاسو بورما كسوغان إسلام رحان تاسنا كاقيب قليا شروينها قراحة دحي حسبك كل مية وحانا هالكاسكا هاللي وسير محمود حسن سعد ساكن وحانا وكور بحيي ديق ذني ومان توسيدو مامور كهير قبل يهير دقمو أنا هو كوكيلة مدحوينها قرن كصومالي لان ودان موسى بيحي ونانا كجوغنا لابو وسير وقبل كل شيء أني إيو عبد القني ع وسير عبد القني عاتي وحكوا لي جيني إنه قدومي هش قدومي هقول كا يق قدومي هدق بذا أفرتان نف أي نقد بيا وما دحين هو دقي جلسة أكثر كا نبر كا إيو أقول ونقد قدومي يصير مسؤولين تاني كسعد حكومة دحين سومالي لان ayaa waxa ay si rasmi ah ugu wareejiyeen deeqdani xoolaha ah ee ka timiday madaxweynaha Soomaaliland barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama kuwaas oo iyaguna si rasmi ah u gudoomay ugana mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland sida uu deeqdani maanta ula soo gaaray afartan neef madaxweynuhu bixiyay ee ugu wareejiyeen wasiirka ganacsiga warshada iyo dalxiiska iyo wasiirka cadaaladda waan gudoonay waan hanuuna gudoonay شالكا يدبركا يو ان ان oo markii horeba loo baanay hadii madaxweynu safarkii uu ku yimi halkan oo gartay markiiba waan ka gudoonay waan ku maatay wasiirada Raxiim halkani waxaan ku wareejinaynaa jeelkii weynaa ee magaalada Boorama gobolka Awdal laba geela oo kamida geelii uu bixiyay in qadadii uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaan iyadoo ah goobtii saddexaad aan ku shaqeynayno xoolo ku qaybinayno oo dhaqtarradii ha soo marnay oo geel loo soo qaybiyay marka waxaan imika ku wareejinaynaa taliyaha jeelka gobolka Awdal Siciid Xuseen Caynaan Siciid naga gudoon laba geela oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo diray بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ساك هالكن وحن كولا وريغلي او نغو وريجي لبا جيلا او بخيي مدحوينها جمهوريه سومالان ادي اد بان اوغ ماحدنقينا مدحوينها وحن لنهي شرف يا خير يو كرامان الهي كاغا رجينينا اد با اوغ باهن يين محابيست وحا ويان هيلبكا انغنا سيدهن او غارسينينا ادي اد بان ku salaamayna madaxweyne waan gudoonay halkani waxaan ku wareejinaynaa jeelkii weynaa ee magaalada Boorama gobolka Awdal laba geela oo kamida geelii uu bixiyay in qadadii uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaan iyadoo ah goobtii saddexaad aan ku shaqeynayno xoolo ku qaybinayno oo dhaqtarradii ha soo marnay oo geel loo soo qaybiyay marka waxaan imika ku wareejinaynaa taliyaha jeelka gobolka Awdal Siciid Xuseen Caynaan Siciid naga gudoon laba geela oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo diray بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ساك هالكن وحن كولا وريغلي او نغو وريجي لبا جيلا او بخيي مدحوينها جمهوريه Soomaaliland aadi aad baan ugu mahadnaqayna madaxweynaha waxaan leenahay sharaf iyo khair iyo karaamaan ilaahay kaga rajeynayna waan u xukadiyay TV-ga caalamiga Star Boorama